وفدي uu hogaminayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Liibaan Cali Yarow oo ka mid ah gudoomiyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo garoonka Baydhabo waxaa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Koonfur Galbeed taliyaasha ciidamada dawladda federaaliga ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed soo dhaweynta kadib waxaa taliyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo taliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo galbiyay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed soo dhaweyntooda kadib waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute isagoona sharaxaad ka bixiyay ujeedka safarkooda magaalada Baydhabo bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta waxaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Bay wafdi ballaaran oo ka tirsan qaybaha uu ka kooban yahay garsoorka ee ciidamada qalabka sida wafdigaas waxaa qayb ka ah xeelalanta ciidamada qalabka sida taasoo ujeedkeedu yahay in ay kala saarto cidda eeda mudan ee lala mataqaana loo baahan yahay in la maxkamadeeyo iyo cidda kale aan eeda mudneyn waxaa qayb ka ah wafdiga maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida taasoo ujeedkeedu yahay in mataqaana eedeemo lala xiriirin in ay dhageysato eedeemo lala xiriirinayo qaybo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo kuwo kale oo lala xiriirinayo dad lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab waxaa xusid mudan wafdiga waxaa qayb ka ah hoggaanka sare ee garsoortooda ciidamada qalabka sida waxaa socdo la taliyayaasha iyo garsoorkii iyo guud ahaan guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida kuwaas oo ujeedkoodu yahay in ay dhageystaan racfaanada iyo dib u eegista ay ka qaataan xukunsanayaasha xukunka ay gaartay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida maalmaha soo socdana waxaa si isdaba joog ula socod doontaan hadduu ilaahay yiraahdo go'aanada ay gaaraan garsoorka ciidamada qalabka sida darajooyinkiisa kala duwan aada u mahadsantiin maxamuudi macade tv ga somali news baydhabo